السلام عليكم اصحابتي القارئ الشرف طريق سودو هذا شانل كيغ اميره سكوزين اصحابي ما تحاني وضع برادو ادي اد ومع ادنا افضوط وقرمش اد او هيدي دونتان كيف هيدي سوى عن سودو هذا فيديو هدو دان عجب قليو لايك قريا سي شير قريا الا دمات كدا وضع ميشن وحان سود اكتبا قولي وحان كسو شوبايا وبرادو ام بيو كسو كريي laba xabo oo barada ay ahayd ee oo waaweyn barka bi caadi ah kusoo kariyay ee haddana waa jajabineyna marka asxaabta een aad ba uga helisaan mashaallah adan macaan bay leedahay caraf badan inshaallah kusoo tuurta idin leeyahay ee hataa hadda adiga rabin caruurtaada u samey aad bay ula dhacayaan inshaallah ee marka waa kaasa barada si u jajabeyso kodor diirkanka qaaday ee si yar yar u jirjiray kabacdii aan dabka saaray dhaqsi ku soo kartay marka saas dartay waqti badan kuma qaadanin karista ee marka saas ba idin tusi waayay asxaabta oo jeedin ba baradadii waa diyaar waan jajabiyay ee waxaan ku soo darsanayaa ee warango waa cornstarch ee oo laba qaado iyo usbo ay kane warangada laba qaaday heed usbo yaran ku soo daray sidoo kale maraq digaaga wax yar ku soo darsaday asagaan ma badno sidoo kale waxaan ku soo darsanayaa umbaneen wax yar curry powder aan basbaas ayu leeyahay ee marka dhadhanka mashaallah uu ka dhigaaya wakaasan badno asagaan waxa kale ku soo darsanayaa ee umbaneen wax yar oo maxay ahayday xawaajiga muku badinin haka badinin kalarka bedelmaayo marka asxaabta xawaajiyaasha inta waa ka badsan kartaa kabsar caleena ku dari kartaa toona ku dari kartaa laakiin waxaa extra way noqonayaan marka inshaallah intii aniga ka gaaray unbaa kusoo daray hadda saa ujeedaanba waa isku qaseysaa wax biyo aha ku darin qiyaast saa u socda le u samey insha allah wuu kuu hagaagi doonaa marka hadda waa ujeedaan suu soft ee u tahay baradhada mashaallah gacantaada daartu ku qasi kartaa yacni waa kusii jajabin kartaa marka wakaa mashaallah hadda wakaasa asxaabteeda saa ujeedinba meeshaan waxaan kusoo daadiyay bur waxaan rabaa inaan ku jarjaro yacni inaan fidiyo laba qeyboodaan ka dhigaya kowda hore kabacdiyaa fidineynaa waatana baradhadii gacmahaad waxyaru saliid inay lahaadaan waay si kugu dhegdhegin waaway kugu dhegdhegaysaa ma garat aadna jilaac bay u tahay marka hadda saa ujeedaanba maasha allah wakaasa baradhadii waa diyaar waan hagaajisanaynaa kabacdii laba qeyboodaan ka dhigay asxaabta soo jeedinba isla meeshii le waaye isla bura kusoo daadine waa soft waaway kugu dhegdhegaysaa marka waka asxaabteyda hadda soo jeedinba waa soo fidiyey maasha allah dhuudhuubaa ka dhigay markaa fidineysana tartiib waayo way jilcanta way kala go-eysaa marka way ku dhibee laakiin dhib malahan way iska hagaagaysaa marka hadda mindiya soo qaadanaya waan jarjarhayaa ya waxaa waaye qiyaasa u jareysaa ha waaweyneynin ha kala dhaadheereynin isla sim mashaallah bay kugu soo bixi doontaa biidnillah marka asxaabta hadda saa ujeedaanba asagii dhan waa isla ekeysiiyey waa qiyaasay fargeeto ayaa soo qaadanayaa fargeetadaas waxaa rabaa inaa maxeeday qurxiyo yacni nishqad yaro qurux badan uga dhigo saas le ugu riixaysaa xooggaaga ma baahno tartiib abaa marka waka maasha allah very easy wallaahi maasha allah adiga hadaa rabin hataa bibiyaashaada way ka helayaan ama caruurta way ka helayaan aada bay ula dhacayaan jibsi lay maleynayaanbu marka waa kaasaa asaga dhan saas baa yeelayaa intaani inti dhimanbo marka insha allah isku soo laabanaynaa asxaabteeda waa kana asxaabta intaa kusoo safay intaani in kale
سريدان دبك سي سارتي واتانا سريدينة ما شاء الله ويكولو لاتي هاد ساوتي دين بسريدة غاكسا أصحابته ووجي دين سيو نقطي جولدن براون ما شاء الله ذهبي أي نقطي مركزا مركا غسو بحيس هوري هاكسا عارين ساحنكا واي وحيلا سريد با حوغو سريد بيلا داي مركو وإنا كميرتا ساحن ومحيدي تيش أصارتن وإنا دياريسا وإنا ساحن كتيش سارتا كبعدي مركي كسو دوغدو أياد سو ديار سانيسا marka asxaabteeda isla waqti isla markiiba saxanka kuma soo gurin adiga la 5 daqiiqo ay tiish saarnayd way qalashay masha Allah tabaarakallah sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday baradhadeeni masha Allah waa ware wallahi aadi ma ahan buskud buskud amal waa qarjisay akeeris marka insha Allah soo tijaabiya inin la yaqaan waaw أنا كهله مرك إن شاء الله كسطورته أصحابتي دخالقة إن عروته نوفا إذا ووحي رأس قسيم بالله كهلا ين ما شاء الله فيديو كان دوك عجب قليو لايك تشير كبها كبخيلن هذه أتبدو مهت سنتهين دا وشدين قروح البدن عتاوتين فيديو جيجا إلى أجر حسن ذين كسيو ما شاء الله عيد أيانو سودو نحيدن لي إن أدمانس عيد مبارك عيد ونحسن ملك استاجوكتان فرحتك عيدا أصحابتي ذا إن شاء الله وحابك لو يرير نويدي سوق ذا وإن شاء الله stay tuned سودو هذا قام فرن كان بلالك فرصة انت فيديو فيديو اسكو كل منو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.